بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وناكسن كسر دواء برنامج كين دبك هذا البرنامج كدبك هذا القيب تيسن وحان كجهل دوننا هدير بقدره برلمان كدولة جبلات كبنتلان أي كلن أي كوي عشان حرون توضا مجال هذا جروه وح أي جبي أهم بكو قاطعين قوان كي قلها شعبك أي شلي جارين إسلام مركزنا أي متلادة صدح يتوان ككرسي أو أنسيان جبل كبنادر waxa kale oo ay ka hadleen arrimo badan oo kala duwan oo iyadana aan ku soo qaadan doono barnaamijkeena wariye jaamac galad ayaa ila jooga oo balisha ku hayay baarlamaanka Puntland kulankoodaas iyo waxyaabihii ugu badnaa ee ay ka hadleen soo dhaw jaamacow balka waran hadda baarlamaanka Puntland kulankoodi maanta safaya festem bale baarlamaanka Puntland booski musabbixii ay galeen way baarlamaanka Puntland بس كرت مصبيح أما سومالي لان يي هاد مارتي تاجي يجي ولي ويسو كل واقن إن مرمها صوص على حن ما إن هاد مقالة دون تجمهورية بدلان إن برمان ك كلي أنا معها أنت بدن سياسيين تكسر شيء بدلان أما دولة الفدرال كها كتر سنة ذان أما ما ملك بدلان كتر سنة ذان أما محن كل هذا السياسيين ملح بنام بها هذان حويان وأرن إسكوسي ama isku mowqif ay ka taagan yihiin en arintaasina wax kala ma aha siba loo dhigaya dadka qaarba siba ay u arkaan laakiin markii dhinac laga fiiriyo aragtida ay ka hadlayaan waxay ka doodayaan ama ay ku doodayaan iyagu ama ay leeyihiin hanaankii sharci ee dawladda federaalka iyo dastuurkii ay ku dhisanayd ayaa la duminayaa ama baa siba ahaanba maxaan ku dhahdaa ay lagu tuntay waa een baarlamaanka Puntland marka shir buu maanta yeeshay shirka maanta uu yeeshay waxay ka soo saareen communique cad ama warcad bay ka soo saareen ama ba mowqifkooda ku muujiyeen way ay ku cadeeyeen digniinna ay kaga soo saareen een qodobadii xeerka doorashada ama ba xeerka la doonayo haatan in la sharci laga dhigo ama hindisa sharciyadka doorashada ee la doonayo in la mariyo baarlamaanka aqalka hoose iyo mudkurinta ha ay mudkurinta iyo maxaa ku dhahay gudiga doorashada qaabka uu shaqeynaya iyo tan kale ee shalay iyadana la mariyay ee ahay 13kii senator ee gobolka Banaadir loo ansixiyay labadaas ay marka yey xoog saarayaan labaduba hanaan sharci kuma dhisnay marka taagan yihiin sidaa daraadeed maadaama lagu tuntay dastuurkii dawladda federaalka Soomaaliya ee heshiiska lagu ahaa dadkan isuma keenin diin isuma keenin dhaqanna isuma keenin qabiilna isuma keenin waa dad Soomaaliyeed oo walaalo oo isku mid ah wax walba ka midaysan laakiin awl hore maxay ku kala tageen siyaasad qabyaalad huwan ama siyaasad qabeli ah ayay ku kala tageen tiiba waxaa laga sameeystay dastuur federaal ku dhisan oo la doonayo marka bulshadii kala irdhowday ha kala irdhowday in dib la isugu soo duumo okay kiiba lagu tuntay marka Puntland waxa aragtay waxay ku doodaan inay hooyadii federaalka yihiin aabeen yaa noocni yaa wala meel sheegin Puntland kale iyaga umba hooyada sheegtay iyo ma aqaan aabihi meel u aaday say marka ugu soo dadaalayeen dhismaha dawladda federaalka ah iyo nidaamka federaalka ah waxaad moodaa haatan dadaalkoodii iyo xoogii iyo xoolihii iyo wixii ay soo galiyeen oo dhan iyo muddada dheer tacabkii ay ku soo maaragtay tir iyo tacbeelayeen ee ay ku soo dadaalayeen inuu si yaroo fudud uga hoos baxayo yaa soo baxday way in hooyanimadii laga qaaday haa saan garan hey marka nidaamkaasi federaalka ah ee bulshadii Soomaaliyeed ku heshiisay waa run oo madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo wax ixtiraam uma hayo ma ba aamin sanaba dastuurkan ba haa tii kuma wuu shaqeeyaba aaminsan ba taa isaga la weydiin laakiin markaan dhab uga hadlayno aynaan isagana dulmaynin waxa weyn maxamed abdullahi farmaajo nidaamka federaalka ma aaminsan kumana shaqeeyo aragtidiisu ku shaqeeyaa dawladda federaalka ee dhisan ee hadda xamar ka jirtaahay waa mid ku shaqeysa aragtida madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo iyo qaabka siyaasiga ee kolba isagu wax u doonayo wariyaha hadda ay kulahaa barnaamijkeena hore hadii la weydiiyo maxamed abdullahi farmaajo maxaad ku salaysay in todobadii xubnood ee aad tiri ha loogu daro gobolka Banaadir sharci noocay ahad ku salaysay ma garanayo ku weyn sheegayo
dhamaan dastuurkii markii dawladda federaalka oo dhan waa lagu tuntay waa run marka Puntland iyada oo marka taas ka duuleysa oo maxaan ku ilaahdaayto in talaabooyinkii ugu dambeeyay ee dhinaca maaragtay ansixinta gobolka Banaadir senatorradiisi iyo xeerka ama hindisa sharciyeedka guddiga doorashada la doonayo in maaragtay la meel mariyo ee gudoomiyaha aqalka sare uu ka digay iyagoo ka duulaya maanta warkooda cad bay soo saareen waxay ku doodayaana waa in dastuurkii federaalka ahaa lagu tuntay waa in 13 xubnood ee gobolka Banaadir loo ansixiyay ayna sharciga iyo dastuurka dalka u yaala waafaqsanayn sidoo kalena xeerkani uu yahay mid aan ku salaysnayn xeerkii rasmiga ahaa ee ay labada aqal guddiyadii ay u saareen mid aan ku salaysnayn uu yahay mid madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo kooxdiisu ay maxaan ku idhaahdaayto iyagu ay waxay rabaan ka sameeyeen oo waxna ka bedeleen waxna ku dareen oo marka aragti siyaasadeed loo adeegsanayo sida daraadeed labada qodob yay maxaan ku idhaahdaayto dhibsadeen muhiimadda go'aankooda marka soo noqonayna muhiimadda go'aankooda Puntland ayahada ka tashanaysaa bay idhaahdeen ma aha horta markii uu horeysay ay dhahaan Puntland ayahada ka tashanaysaa macnaheedu maxay tahay way go'aysaa wey lix bilood kadib jamhuuriyadda Puntland layidhaahda soo bixi doonta oo ka fog Soomaali ilaan weliga jamhuuriyadda Puntland la yidhaahdo oo weliba Somaliland ka fog yaa soo bixi doona isku darsan labada iska war yaa waa ma heshiinayaane yaa xukuumi hadda isku darsadaan midna midka kalena u xukumo ma rabo marka iskuma darsan karaan beentoodii su-aal garan teeda kale Puntland maanta waxay soo qufeen iyaguna waxyaalo fara badan bay soo qufeen awal hore u huursanaa maxaa ka mid a garnaqsigii muuse biixi oo kale iyo la yimaadeen waana la dilay waana la xasuuqay waana la dhameeyey waa kanaa ilaa iyo maxaan ku dhahdaayto taliyihiiga saas ahaa hewelba saas ahaa wa balaayo unba iyagana soo qufeen soo ma garan halkaas waa arrin aada iyo aada iyo aada khatarteeda iyo murugadeeda iyo xanuunkeeda u leh waxaa hadda socdaahi markaad fiiriso wax soomaaliya dan waa ma ha maya hadday sidan ku sii socoto xataa lix bilood laislama gaadhayo sababtoo aad dastuurkii dawliga ahaa ee dalka u yaalay ha khalaalaado ama ha macaanaado eh yaan lagu dhaqmaynin ilaa yaqiinta laysula soo noqdo oo isagaa lagu wada kor istaago oo wixii khaldan ah isaga laga saaro wixii sii qaab lehna maaragtay lagu wada socdana waxa weeyaan ma maaragtay way adag tahay si dib dambe loogu helo hanaan midnimo Soomaaliyeed ah weli waxaad moodaa marka inay daba qabasho leedahay inkastooyna aniga ii muuqana hadda meel laga qabtaba sababtoo ah villa Soomaaliyana kama sugayo tanaasul qoladana kama sugayo tanaasul midkoodna inuu tanaasul loogama fadhiyo waa mindi mindi ku tag ha waa mindi mindi ku tag taana waddankii baa ku hadlaabay ha su-aal garan xiriirkii maamul goboleedyada oo awal hore oo meesha ka baxay markay ku dhawaaqdo Puntland inay maxaan ku idhaahdaa ayto ka go'day Soomaaliya inteeda kale Jubbaland iyadana maxaad ka filaysaa iyanana ku dhaw ajiib ay yaa Puntland moogtahay waa Jubbaland farhole aan dhalay maxaan jeeda Jubbaland Jubbaland Puntland baa dhashay xilligii farhole sidaba haa marka way isku khasban yihiin mar walba tabarka naf kale ma hayaanba iyagana isku si baa loo fiijistaa isku dagaal baa ku socda ha xukuumad kasta oo timaada filla Soomaaliya dagaalka ugu horeeya waxay isla galaan ama dibha ka heshiiyaan amaba yeesa ka heshiinine waa Puntland iyo Jubbaland filla Soomaaliya Soomaaliland waxaa uga daran garowe iyo Kismaayo marka ma iyaga fidma mise iyaga naftirkooduna waa fidno waana la sii qodo qodayni oo xaqiiqda laga hadlaa moogta laakiin horey saaxigay isula keeni jireen haddase waxaa muuqata sidii hore inaysan ahayn inta farmaajo joogo way adag tahay Puntland iyo Jubbaland inay heshiiyaan filla Soomaaliya inta madaxweyne farmaajo joogo inta madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajo joogo dab hadii la dhaho afka ma gubanayo moogta waasaas Soomaaliya garan marka seemarka isaga dagaalka ugu badan ku wada labada gobol iyaguna way ku wadaan isaguna ku wadaa
labada qolba dagaalamayaan qolo gooni dagaal wada ma jirto ee isagu wuxuu isticmaalayaa awoodi dawladda dhexe ayaga naftirkooda uma turayaan mar hore meesha way dhaafin lahayn haday tabar hayaan u tabar waayeen isnuu tabar la yeeyo u tabar la yeeyo ha isnuu tabar la yeeyo mar uu dhaafin lahayn xamdulillaah habeen kismay ku heli lahayn har saacad musjid iyo walaal ay soo garan ay walaal isu marka tabar la yahay la isuma tala daraysanin xaqiiqda laakiin midnimadii iyo wada jirkii umada Soomaaliyeed waxaad moodaa madaxweyne Mohamed Abdullahi farmaajo inuu u daneeyay kursigiisa uu u daneeyay waa sababta qodobada dastuurka ah ee heshiiska lagu yahay hanaan sharci ah lagu bedeli karaa aad iyo aad soo garan 13 kan xildhibaan shalay la ansixiyay wax ka weyn bay reer Banaadir leeyihiin reer Banaadir xildhibaano way haystaan haday wax ma aragtay tarayaan xildhibaano warba waxay sheegayaan in xubnihii baarlamaanka ama ku jiraan ama siyaasiyiintaadan dhinacan iyo Banaadir ka soo jeeday ee kolkii hore filla Soomaaliya aad ugu aragtay duwanaa arrimaha doorashooyinka marka la yiraahdo u arkay in wax muddo kordhin la yiraahdo aysan dhicin xukuumadda ay xilligeeda doorasho ku qabato hadda markii la yiri 13 xubnooda Matalaada la yeesay inay nabad iyo nolol soo wada qorayaan yaa waa sax aya 13 kan kursi inay wax ka helayaan bay aaminsan yihiin siyaasiga Soomaaliga ah diin iyo iimaan aan kursiga ahayn ma laha markii xaqiiqda laga hadlo marka intaas kale walaalkii iyo aabihii iyo hooyadii iyo heerkooda waxa uga qiimo badan oo uu u sadqeynay kursiga inuu joogo maalin mahal maalin uu kursiga joogo nin siyaasi ah oo Soomaali ah oo umadda Soomaaliyeed maslaxadeeda iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda ka shaqeynayaa ma jiro ha ku xisaabtamin hana ka sugin siyaasi Soomaaliya meeshuu dooni ha joogo shantii Soomaaliyeed ninka Soomaaligu maalku siyaasi noqdo ayuu wax walba wuxuu dhaafsadaa kursiga oo uu ka hormariyaa kursiga dhibaatada marka meesha taalla waxay tahay siyaasiyiinta Puntland shacabka ma aha siyaasiyiinta Puntland waxaa u muuqda farmaajo farmaajana waxaa u muuqda siyaasiyiinta Puntland iyo kuwa Jubbaland iyo kuwa Muqdisho soo garan wuxuu rabaa siyaasi isaga ku xidhan oo isagu uu aqli iyo indhaba isagu hoggaamiye ha aqli iyo indhaba uu u yahay oo aan isaga uu wax ku garto waxna uu u garto waxna uu u arko waxna uu u maqlo taasina nin rag yeeli maayo okay so in marka la isu tanaasulo maaha la isu tanaasulayo marka waa la murmo ha taasa marka waxay muujinaysaa wax dan umadeed ah gabi ahaanba inaanay meesha jirin aan isku soo wada duubno Puntland xildhibaanadan ka jooga baarlamaanka maalmaha nagu soo foolay war kale iyaguna soo saari doonaan xildhibaanada Puntland laga soo doorto ee baarlamaanka federaal ka mid ah iyadu la jeedaa ha ayay baarlamaanka federaal ka mid ah ay soo saareen way ka bixi doonaan ma fadhigi doonaan fadhiyada dambe ee baarlamaanka sida muuqata ha sida muuqata way wakaasa sababta baarlamaankiina wax saameyn kuma laha sidii shalay haday qeylqeyliyaan loo joojin mahay ay miisaska fuulan ha loo joojin mahay marka waa inay burtiniyo iska aadaan maxaan ku dhahay ta jalam halka ka dhacaan iyo maxaan ku dhahay ta kala bay yirsana chief iska aadaan waraba sheegayeen Puntland lafteeda ay tiri basan oo kartana hadii la ansixiyo xalmi yar sheegta de maya hadii la ansixiyo hadaan la ansixinin ba xamar joogis horta uma laha dibo yaga bilaabay waana la xasuuqay iyo waa saad waa kan iyo waa kan waana la xasuuqay dad maqasho waa oo goytaan horti shoo ma agar ha ha hadii waa kelmadda kaliya loo adeegsanayo Soomaa Soomaaliya markay midnimo la soo hadal qaadaba waxa weey waana la xasuuqay in baydhan Soomaa xabaala la soo qufaa kuwa hadda xabaala ay soo qufaan meelaha kuma yaalaan marka muhiimadu waxay tahay agaal wax suuqa marka Soomaaliland la waan loogaayo diyaarada lagu iyaga la weydiin taasi in xamar baan maalin kulli inay sheeganayaan muhiimadda waxay tahay in farmaajo uu bidac ayriin ku darayo midnimadii iyo wada jirkii umada Soomaaliyeed xaaladuna ay sii kala fogaanayso ayna adag tahay ayna adag tahay si mar dambe inta la isu aamino oo meel la isugu yimaado jamhuuriyad Soomaaliyeed oo loo midaysan yahay oo loo dhan yahay in ay maxaan ku idhaahdaayto ha haddii ay tani kala fakato marka waa in tan lagu dadaalo sidii la isugu hayn lahaa waa sidaas aad baad umaasantahay jaamacu waa yahay halka balan ku joojino Puntland kulli barareheeda way cadaysan doontaa inkastoo haatan baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Puntland uu sheegay in guud ahaan buuna waxba ka jirin xaggooda
Matalaada gobolka Banaadir ee baarlamaanka federaalku aan saxiyeen sidoo kale ay sheegeen haddii sidan wax ku sii socdo in ay aayahooda ay Puntland ay ka tashan doonto walaalkaan ku joojinay barnaamijkeena dhabka hadal ayaan kaga hadlaynaa arrimahaasi inta aan barnaamijka qaybiisa kale berri isugu soo noqon doono waa Noor iyo Jaamacadda kaga tagaya gool iyo gobolnimo